allaha u naxariistee waxaa maanta qabuuraha iskool buluusiya ee magaalada muqdisho lagu aasay weriye axmed xuseen cadow oo ka tirsanaa warbaahinta dalsan kaas oo xalay ku geeriyooday isbitaalka yardamiili ee magaalada muqdisho axmed xuseen cadow ayaa muddo toddobaad ah la jiifay isbitaalka xanuun ka hayay dhinaca wadnaha kaas oo ugu dambeyn uu u geeriyooday xalay xilli dambe aaska weriye axmed xuseen cadow ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ehelkiisa saaxiibadiisa gaarka ahaa inta badan wariyaashii magaalada muqdisho oo ay ku jiraan kuwa ay isla soo shaqeeyeen iyo maamulka sare ee warbaahinta dalsan aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ehelada wariyaha uu ka geeriyooday islamarkaana ku dheeraaday wanaagga uu lahaa weriye axmed xuseen cadow waxaan kaloo aad u jeclaa inaan fursadan uu faa'iidaysto waxaa jiray allah u naxariista axmed dadka inta badan oo xoogihiisa hayay waxaa ugu badnaa macnihii idaacadda iyo dadkii marka waxaan rajeynaa ayagana xogta ay ka hayaan hadduu jiro wax dhaqaale ama dad wax dhex maray wax isku lahaayeen in ayagana insha allah loo soo gudbiyo inaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicuun inuu xuseen raaga cadow allah u naxariisto adeer labaadkiisaan ahay haddaan dumar iyo niswaad kale ahaa ilow salaadda uun iga jabi lahaya isleeyahaa maahane dhalinyadeen intaasi isu jirtaa magaciisana ma aqaanin laakiin asal ahaan iyo dhalmadiisa iyo hooyada aabbaha iyo abtiriskaan iqiinay duqiisana waa ahay oo xagga adduunyada intuu joogay odayaashiisaan ka mid ahay waxaan leeyahay marka inaa lillahi waa inaa ilaahi raajicuun waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed ayaa uga tacsiidaynaya nin dhallinyaraa oo ahay oo mutacallima oo rag mutacallimeena kula jira xayndaab baxda saxaafadda iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday axmed waxa uu ahaa run ahaan qof aad iyo aad u afgaaban oo laga nabadgelaya afkiisa waxaan rabaa marka inaan si gaar ah aan ugu tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii gaar ahaan xaaskiisii hooyadiis oo xilligan aanan halkan nala joogin iyo guud ahaan dadka markaasi isagoo ku xiranaa la socday inta xanuunkaasi uu hayay waan u taagnayn walaalkeen laakiin ilaaha naga jeclaysta shalay eed markii broseskiisii dibadda loogu qaadi lahaa ka shaqaynayn oo baasboorka isbitaalkaas u joog loo hagaajinayo laakiin annaguna talaawadin ilaaha agtiisana talo kala tiis marka ilaaha u naxariisto sabar iimaan allah nagooda siiyo wax hadda oo gaara aan sheegayno ma jiraane walaalkeen janatu firdowsa allah giyaaleen annagana waxaa waaye meeshaas waa loo wada socdaahe inaa u diyaar garowno oo ilaahay gadaashiisana ma fidnayo saaxiibada iyo soomaali weyn baa u khidmeynayne xanuunkaa la qaybsanayna annaga haddii aana baxda dalsan xanuunka si gaara oo noo taabanaya nin walaala naga dirsanaa qiimo lahaa inayna jirin inay jirto reerka uu ka baxayna ama qoyska iyo caruurta uu ka baxayna sidaasi la mida waay cabdulaahi maxamed jubbaland tv muqdisho